كديب روب بحوق بدن اسلام مركز ان كداي ديغانا دا بورو ليدا اي كاقا بيغان مغالا دا برعو دينا عقال بيدا اي وحي سببين ان داد كيوغو حوق بدن او سو مرتو قدير مغالا دا برعو كاس او هكت قليي اي سو سعود كقاديد كي داد كا اي بلشا دا كنو المغالا دا برعو داد كان اوو دا بدن اسو مريدو حوين مغالا دا برعو اي وحو قصارو قيستي برجة دا كلا دوان اي مغالا دا برعو مزوليين تمامل كقبل كتقدر كو دقم دا برعو تليها قيبت بوليس كيسو دا كلا تسرا كيل كلا اي شعب كمغالا دا برعو قد ديگيني كدقتونا دا خطر تا دادت كني حوق بدن وعنيس دا كلا تكا ورمين خسارها إلا هادا لأوغي هاي اي كلا شي داد كني وحانو شاقا يوم دهره برعو دوحيا دا داد كماريا ما انت آدياد بوفر بدن يهي وقتيا دا اندوالي مدي دا تاريخ دا هايسي بيهانو كلامي عرق marka waxaan u baahanahay u sheegina reer Togdheer iyo reer Burco inay iska ilaaliyaan oo booliska ay maqlaan oo bilishada ay ka dul dhaqaaqaan oo bilishada ay haystaan siligada ay haystaan oo isku tiirinayaan inay ka baxaan deeqda inta la garanayo hore u soo marin dadkaas wuxuu gaaray xawaali 6 mitir buu ku gaaray waayo bridge-ka yar ee lugta oo 5 mitir iyo wax ah dushu kamar marka waxaan isleeyahay 6 mitir buu ku dhawaaday muxuu hayaa dadkaas khasaare imkan inta noo muuqata saddexda bridge baa wuxuu gaarsiiyay ee qasaare ayuu gaarsiiyay bridge kan imkan joognaa bridge ka jeeyno dhisay wuxuu gaarsiiyay qasaare hoos war ma hayno biller iska war ma hayno laakiin inta imkan noo muuqanaysa waxa jabay dhulkii kaabadihii biyaha cilniyo oo dhan baa jabay waxa jabay kaabadii dhexe ee cilnisay maartay ciidda u cilnisay biller iska ayaa jabtay bridge-ka yar dhexe waxa jabay waa foot bridge-kan bridge-ka xilgooni waxa jabay birihii iyo sabadihii bridge-ka dhakada ka saarnaa ee dadka maarta ka celinayay inay ku dhacaaneen ee toga ku dhacaan baa jabay waxa qodmay dhul alaa dhulkii loogu talagalay inay dadka celiyaan baa qodmay bridge-ka shishe ee deera bridge isagana intaan leeg baa ku dhacday haduu imika sii socodana waxaan ka baqaynaa qasaare inta ka badani inuu yimaado way taagan yihiin saddexda bridge way taagan yihiin alaan dushooda waa naga taagan ummaduna waxa weeye inay digtoonaato bridge-ada aan laga talaabin imika baabuurta gaadiidkii baan ka joojinay dadkii imika markuu yaraaday hal baan iyo dadkii loo fasaxayse uga talaabaan waayo bridge waa la samaysan karaa laakiin qof daad inaga qaado dib u soo noqon maayo dadkan waxaan leenahay nafiina ilaaliya daadkan maanta burca soo maray waxa weeye mid aan jirin oo hore u jiri jirin oo aan soo marin taariikhda inta la garanayo dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa oo aan u leenahay biriishka ka baxa biriishada waayo biriishadu waa imika halis bay ku jiraan raxiim anigu waxaan ahay injineer maxamuud yaasiin maxamed da'daydu waa ilaa 87 baan jiray deer roobabku way badnaan jireen berigii hore aad bay u badnaan jireen laakiin sidan imika ma ahayn oo dadkiiba meel walba dhistay biyuhu way socon jireen marba waxaa jirtay inay ku soo tallaabi jireen meesha la yidhaahdo daalo halka la yidhaahdo oo ay baanka iyo arligaas oo dhan duqeeyeen laakiin imika waxaan kula talinayaa dadka shacabka reer Burco waxaan kula talinayaa dadka reer Burco in ay maqlaan maamulkooda oo horta bridge-ka laga dego وخالد بكيلة ورالك فغانا رقا حرطة ستار تيفي برعو